waxaan taliskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga oo wada socda go'aano meesha ay ka qaateen oo ah in dadka nabadiidka ah runtii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed maxaa cabdullaahi farmaajo dhowr mar ugu baaqay inay isoo dhiibaan ee cafisna la siinayo ay u hoggaansami waayeen in wixii xadda ka dambeeya ee dagaal ba-an ee naga dhexeeyo oo la iska celinayo aanan ka yeelinin inay maalin walba dadka laydku ah ama berigmageetada u ah ummadda Soomaaliyeed ay mar walba laayaan, ee meel cidla ay ku laayaan, ay shacabka laayaan, ee gabdhaha laayaan, ee caruurta laayaan, oo ciidamada laayaan, cid ayaga ay u harsan yihiin ama ay u aabiyeelayn aysan jirin in la iska celiyo. Runtii maanta ee geeridooda waxay na gelisay dhiirigelin ayay nagu sameysay iyo waxayna tustay arxawlayaasha naxariis daradooda iyo meesha ay gaarsiisan tahay. Insha allahu tacaala waqti dhow way soo dhammaaneysaa dhibaatada ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay sabir iyo iman, allah naga siiyo. Insha allahu tacaala agoonta ay ka tageen siduu taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu sheegay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhaqan ay leeyihiin sarkaalka ama sarkaal xigeenada waagii hore iyo haddaba waxaan lahaan jirnay xarun runtii lagu xanaaneeyo agoontaas. Sidoo kale agoontii ay ka tageen anagoo ku hadlaya magaca madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha xukuumaddaba in daryeel runtii la siin doono aysan tabi doonin aabiyaashooda ay ka tageen, aad aad nuu u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.